Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Dawadiyale, nafirsidiyale, na aragtiyale. Adi ada sin salami. Radio SBC TV Colombo Show. Ramadan Kareem. Masha Allah. Aminka may kusugune SBC TV Colombo Show akusugune. En topiko yar aya wadine. Oh, wax isfahansis eh. En may rabne. Dugo. Iyo endo. Ina xogo na amahitan masha Allah adiyo ada sin salami aniyo islaanta aya xogo yar meelan topic yar wadine masha Allah kulan waxna la daawada walan in araga insha Allah hadii ilaahay do sin salami ano DJ Salah aya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh RSPC TV kulugin sin salami salaam badana sin dib insha Allah may galan hada toobada Masha Allah, adio at, and Hamin can topic my within it, and Horta Bisha had a journal of Bishi Ramadan Kuwait, Bishi Ramadan Kherche, Sila Kahalau, your city or on Nafas and Kahalano, your city on Nagamana, Ilai, Wakasto, Banankan in Sheni, Masha Allah, and in Unokotobesheno, Wadden in Shen, Wakaston in Shen, Lakine, nobody. Follow the rule. Malay jenne. Khuf or rule kas rahoy majirto. Welcome it. Ayaram ne na kukodno. Masha Allah. Adio ada sin salam hadena. And ay hawa and amin kan topic may wudi mana and may sual inke ay. May sual inke ay. And may da ay na usu may sual inke ay. Sidang okale. Datki o masomiyalka. Iyonte masomiya marka horto naago iyo niminka dada jire oo ambaan soomaayne dadna oo sharuud kare wasa jirta oo sonko macna ka jawaab kaste modeen sida oo kale ee raga qaar kuwa xanuunsan kuwa ma xanuunsan idabdar ay nimba sonkan dhaafoyan ee dumarkana ilaahay ba sharuud insheeni oo macna sonko oo kafaraga sima oo kaste modeen marka soonka markii adiga sidan oo kal bishi horto naagta haafa ka soo masa di badatoba shambir leh bir todo bir ii makalato marka may rabe macna sidii oo macna oo deentaas oo ka balahayti si adiga ku gudlahayti wal adinka shekarta jire ha naagta may wa horto markii oo soonka oo la soomanya sodon bir way sodon bir la soomay ha sodon kuma dhamaay sidaasi todoba beri naag aan kooya naag toban beri naag shan beri naag afar beri marka naagoga sidii insha Allah ayaan way marka naagta markii oo iida beri eta ya iina dad dhaan la soo mas markii la soonto beri damba markii oo iida iidno beri chakala ya iina soomo galas todoba diye beri shan tiye beri toban shan beri gudas straight up hal mu qalad masgiliyas markaan saasad diinta leen sabari masha Allah horto ene runta way ene sonko markii adiga oo farla ko naqad amba ko jabo ene had balay us naftirshe markii adiga macna oo sonko dhama bisha dhamaato oo dadkii iiday sidan maalan lamayshe ina ada bilawto oo sonkas alhi bir adi oo ko faraqaysimi ina ada bisha buhito laakin inta khar badan dadka masuumeyaan kaste mode dadka may ka xisaabto mooyaan en sidii suna oo kale ayaa ka dhigoon sidii qof sun soo may oo kale kaste mode sidan oo kale macna shambira naagta macna shambira soonka ka tagay shanta beri may soo mase maalanta nga soo mase beri furase ambuelo she oo bafa injeedan aragaase soonka ba iska dhaafti ba iyo soonka minkan new city oo ina isoonti ayaa maalanta may aragaase snatchaga de sidaase snatchag dada macna am kooba minkan ku kuwaan dhaayna bafa injeer noo bafa injeer beso i sonje basas ba macna laq lay kastay macna jaayob dama agali sonka dhanba ma aragoy to kastay mode so dumar ka kharna saas way en horto macna sonkuna may wa hadii adiga oo qal adiga ko galo sonkas wa ina adiga boski adiga kinka akay ad ogsunte kabilab ila dhamaadki adig oo kinka sihirimi in adig reebto laakin hadii aan weelne oo soonka macna dad khaar mun goorto maba niyeysidaa ba ina us soonkas gudo horto kastimode kuwa khaar maba
niyeysidaan ino iyo gudanba ma niyeysidaan marba hadiiba soonka afka mugu hadiiba la furi alxamdulillah dhahaya maba gudaayaan kasti mudee dad qaarna oo ilaahay ka cabsadaa jiray oo soonka gudaw dadna may jiray oo macnaa gudee laakiin may ka dhigay shaqul oo macnaa nin suno soomay oo kale sidaan oo kale may suubiyey macnaa isniinka soome ana amba khamiistii soome een talaada arba khamiis jumaa ma soomaa din khamiista kala din soome ambas kala isniinta kala soome kaas macna ma aha een soonki adi qalad ko galay ama gudoyto markas may gudoyto macna wal still may la rogta sunala soomoyto kastay marka dadkan macna dumar ka qaar inta saan badanyaan okay een hadana may su'aal ka weydiyo rabe een xaqi dumarka oo ku xunyan inta badan ku xunyan ina wal ay kishekto naawaga haa naawaga may un faylinta horta naagto oo xijaab gaadato maasha Allah naagto oo abaayda gaadato maasha Allah kaasayto diinta quraanka ba ka jirtaba ina naagto is oo awrdiye dawolto zaaid oo maana is xijaabto sax diinta ka jirta zaaid naawagi hadda roogan America horta sax naago oo maday karta tasdi iyo nagadaan zaaid dulki hoosana sugooyd ilki yaraayana sugooy ilaakin qofka ma ogsoonyan naagoon haddanta rooganeeto oo Soomaalida iyo jirirta sax oo Soomaalibaanta iyo jirirta daa in ku koyto sax maasha Allah walaalogay ma in sheek lahay ina oo staan ik wadno xijaabka iyo abaayid ilaahay in tartagali oo urdaan ka dawlad lahayni ina unaga oo suwaanino ana shaq ma ay wadaadna ma ay ana sheeydaan way ilaakin ilaahay kulugaana saanuuniyo maasha Allah ilaakin walaalogay may si sheek lahay in xijaabka iyo abaayid iyo shararka ina oo awrada kin qariyo kan darnabka as hirti ay istusiyo itway ilaahay kin ka arode le maayn kin ka farho wartakaas may wa ina is xijaabta awrada garsata adi in is qariyo it maayn hartaga istusoy it may hartaga walka bakin yale minan wi ko lak si marne iska daraami kar darnaba hirdaas iska dayaa waaka damaadi bohol lagalay lagaliba laakin hadiki banaank istuso galno ki banaank ati istuso galno minus anaka ziniyay sidoyni way ziniyay kaas qofkas istusti ki ziniyay sidi ja iyo ba maana ki damay kaasna adiya anisiyanti way dembigas anu horta sheekhna ma ma ee sheekhna ma ee ba laakin may si sheekh walaalogay ina saan isdaangno oo ilaahay ka absano diinta san nagano oo diintayna ilaahay ki day maana quraanka akhriso soon salaad ki day salaadana mayo bilaamo hadda inta soon kaleebay soon kala ka baa masahaysana salaad saada ma ee ilaahay ka absado rasuulka ka absado ilaahay ki na umadi ka absada mayo magaloon aan wala ka sheegay laakin dareer horta maasha Allah maasha Allah ene hadda xebta xilooda la ka jirna wiil kasta mudee xilooda marka horto aad iyo aad ene horto macnaa horto inta badan dad badan may aragay macnaa markii soon jiray horto dadka badi horto macnaa iska qariyaan laakiin markii soon dhamaado iskharis korto dhamaade kasti mudee iskhariska may ka dhamaade horto macnaa ene suuq horto malka halaw goona jinsho malka halaw ene dirac oo jinsho oo malka halaw meel la halay macnaa goona dhab iyo inta dirac oo dhab inta dala hale maayna goon oo jinsho oo iyo gashado aan horta maaragaas oo kasta mudee horta kaasno aad iyo aan fool xunye een horta zanada la ku dhawayo ila qof ko nin krag iyo naagta isku dhiyan le ma aha zanada ma la ka dhay macna in dhawa naftirshaa zina ka qaad karaadas aya macna qasla ka gal karaadas kasta mudee een naagta markii sidan oo kale oo from example hadii oo naagta oo banaanka bato indu kuulkan marsito isu habayto oo macna darkan dhab iso qaadato een gintaal halko gadaalanka yaalanka gimo iga galo galab gab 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 iso siyo igalo ki macna may naqado ee ninki kala marka zinya naqado ee kastimo de ki macna horta may dhawoo macna walaay kan tan hadii aan halneen walaay saa amala weelahay walaay sida jaana niyo sidoo soo sunga galahayaan niyo sidoo kaas naftu jeer zanada kaas way ah ina qasle galoyt usuna qasle galoyo saas kasti mude horto aad iyo aad la kroonye waxa soo kale in la ka dhagamo in may dhelahay ani horto macna in wal iska sheego aad iyo aad aan wanaagsante in lis waanion aad iyo aad aan wanaagsante in wanaagna sonk kale ma ka hirinyo kasti mude ila xil kasto
hadii adiga macna adi oo sidan oo kale ad banaanka bahoyte en hijaabka jalabibka inkasta talabiso had rabte laakin hijaabka ku korgasho astur ba laakin jaam ninkas ma ku dhawaa ambas kale qoy bale wallahi bale geeg heen si sirirtima ja ad macna kaafir garaysinta baadiga nin aragoy malowe macna jalabib wiin oo jinkaan ayna bakin ku jireed laakin hadii naga tar dhab yaad gashati banaanka jidkan aan marti macna jalabib ku ba mail shani ko oo gaamo anta giliyaas ke kale jirkan na bakay ay ba wa kay naas rap call sakashida walaal sakashida kiyaa sakashida wihi dhana macna mail nab tiriska dhig jalabib ku saan way saan marka adiga may istu soite jalabib ba gashati jalabib ku waa inaad kisto ko faaruqaan horto laa sidii jirkaan ka dhignay horto aad iyo aad dadkan aan may aragay taasiisadii may aragay naaga bantan daab way hijaabka inta nab biriid waatay isna gutaas fasmee ilaahay ka absa hadda saas ay jalaabiin iska hoob gabasaar kan yar iska saar dhab biriida babooti kaas adi ilaahay ka iyo marka ku wada sheekaysadaasan uuna ma eh laakin may dhalahayn ina horto oo wala diinta ilaahay ka dareerno kulugaan nin faylanta inaas to deegno no faylanta damaantaana muslim hadii ana marka insha Allah magalogana may waaye ayo mayo naago sho macnaha aan doomo ka deegni laakin may waaye singu gooy soo soon waaye siska nagadaan aan isin iid markii la furo af doona dahab bay la dhay soon waa hadda soon ma lay waa ina walle oo mfas sheegta wal xunno marka insha Allah mayn dhiibe habib geen diwe insha Allah ha ma sha Allah horto aad iyo aad ene higi oo migelo hada sambahe migelo horto ene intii oo badan aan soo moyne ayaa keen ka sheekoye anana marka ali iyo ku hunyan migel hadii adi macna oo aan soo moyn aan salaadoon aan waheshmada aragto aan soo moyn aan salaadoon aad aragto migel kas ene uso oo yariisko eh ayaa la sihilay horto kasto nin hadii wal sigona nin hadii wal sigo ma soo maw hiloodba kamid ahayba usuna caadi aan kooyd ma dareemo intaan sin saals macnaha khofka ila naago macna ilaahay meel kal gooni ba kasi ina caadi oo kasheena laakiin migel kaas usun meel kala caadi kasheeno ila usa yiriisko ay la sihilay kaste nin kaas wali oo song kare warto kaas way ki ma soo maga ay aragoyto onan jirnaayne ona aan soo moyn aad aragto horto saas way kasti mudan garshe babaf leey banaan ka fadhiisay kaas macna in ilaahay meel aan meelay sax may dhahay macna adi may weela siniyo adi saamba ka hilaaw sinte saan la ka dhamaystiro tartiib koon waqti aan kiis baad aan bakin ku aan baka meelay marka dib male ninka sortiis meel aan saarante ana may dhahay hadda naago xijaabka ayaa weli taakad si saarade maasha Allah horto ina bilaamo is xijaaban aad iyo aad aan wanaagsante hadii meel aan bohoyte sida oo kale ene jalabibka ina iska qaarato halko hamin amba halko maalan ene khalad gal karte amba aroosa injeede geega macna show bas dhigo roo amal bas dhatiba macna halko maalan laakin dulqaad karaade laakin maana ilaahay sheeno aroos ka tamal ka dana isqaabi aroos ka jalabib ma ka bakarto horto nin aad ko baas ma ay kin tiidi nin ko ma naad ko weela sa majirto ba inti orda to jeeda ma naag hadda oo macna oo daada daase fiir hadda idigan soo meel hadda iyo hees ka dheelo meel hadda qadiri la ka haya ma eh qadiri ma still is asturto way naag tan ma rafta meel isho ka soo dhigto ayaa an bohoyte ana hadda ma show kan show meel kan bi show me ma show ka si show ha si ahado ma meel gadoy kan hadda naag aroos bahaso jalabib insaan arta jalabib balko qafif yalka dalashani oo taalahan leka agya ta masar daan war kala sheego inta kaste khamar ka badil ka halo inta bis saarado aan nasiib way kuwa khar ma bajal yan horta in ayaga dharaanti ina dareeran hata waliran in ka kaste male kuwa khar gar basar la madaga ta ina deesidan kalaab ka seeton roonya ina horta soomaalida hal shay aan soomaalida ja isqeymayaan ba iyo aroos markii bahaayaan may dheena danga dambay dhibay ka dheen danga iska gimaayaan dambiga toosasan usudey ka dheen sa ene aniga ni sehirne aniga na maywa aniga jareer ween in maya dambiga lugtoog dhinigoon ka jirne dhinigoon banaanka ninka yaale taas may fiican tahay halko meel aad ku toosto kin ka fiican yahay kaste mudee soo dhowne horto soo dhowne laakiin sidii dumarka oo kale aniga hadda aad ka sheekeyay sidii on dhagmooyan horto aad iyo aad aan foolhunte mar aroos aan behe meelka leey dumar amba taa min in raag isla dhadheelo yaan ayaa macna may aragaas madashay in fiidinya ayaa hees dheeloyte ee macna
dumar iyo dumar isla dheelooyaan tiiris waa la kasii way bataas macnaha diintis ana ma sheegi karo ilaah la ogsoon yahay dumar iyo dumar ayaa meel isku kuwayeen amba meel ka dhigay camera la duway still banaanka la aragay haddana still le camera la ko duway kastay so waxyaal badan ayaa ninku qaldinyay maasha Allah horto ilaah ina saxanuuniyo een bishan hadda ka jirna bisha ramadaan ku way bisha ramadaan kana maayo sidiis ba macnaa dambiga badan la iska ilaaliye een sidaan oo kale facebook maalan laga galaw iyo waxuna ila kulumaase een sidaan oo kale snapchat gan after shee waxuna ila kulumaase sidaan oo kale meel ka dhay macnaa soonka la ku dhahay dadka afkan la ku soo mayan biyo dhamoyne bi ma dhamoyne hunguri ma aamoyne aan soo mooyan dadka qaar laakiin jirka dhan ina soo malan baahanya kastimade jirka dhan soo min kastimayo hadii aad biyo ma dhamoyto hunguri ma aamoyto malaka day korkaan ina soomo wala ka day korkaan intee ka soome indhooga ina soomaan dhigooga ina soomaan kastimode aya laakiin ka baahan hadii intaas ba aday laakiin ka halayne ina soonka wala ka jeedo malaka kastay horto aad iyo aad ayaa kin salaami 114 quraanka adantis iyo salaan haba sin sidigi ano ah SBC TV Columbus show and ano DJ Sala horto tobigan geega kan khabiway.